Gudoomiyaha Xisbiga Mucaaradka Wadin ee Gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleeban Doob iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa socdaal ay ku dardargelinayeen howlaha xisbiga wadani ku tagay deegaanada hoos yimaada degmooyinka nasiiyo dhaqashay. Bulshada deegaanada ee wafdidu gaadhay ayaa soo dhaweeyey wafdidan ka socota xisbiga wadani, waxayna uga warrameen taageerada ay u hayaan xisbiga. taas aanu ku dhacnay waxqabad iyo markii aanu ninkii gaadhaatiya ahaa ee xisbiga halkan wakiilka oga ahaa niman kulmiyo ah ay xileen hanaloshoot ayaanu leenahay haddaan odayaashii geed ahaan nahay ama aan leenahay hanaloo soo daayo maxay tahay nene alxamdulilah faarax ninkeeda dagaalka u ahaa tuulooyinkaasoo ah tuulooyin laga xeedooyey ama lagala dagaalamay xisbiga kulmiye anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada deegaanka Baranbaal waxaanu si mid iyo miisaan leh u taageersanahay xisbiga isbedelgoonka ee wadan haddaw nahay degmada nasiye waxaan nahay degmo ballaaran ka soo goosanay oo naga soo gudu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 gud
xileela waxaan xisbiga wadan ku qabsanaya taleebta ku guuleysateen premier nabadka leebaa leenahay aanu gacmaha iyo adimada iyo lugahaba isugu geynaynaa wadani Gudoomiyaha xisbiga wadan ee gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiintii kale safarka ku wehelinayay ayaa iyaguna bulshada deegaanada ay gaadheen u sharaxay barnaamij siyaasadeedka xisbiga wadani. Reer guud ahaan, deegaanka guud ahaan, dhufeen xisbiga kulmiye oo u soo digarayteen xisbiga wadani. Markii xisbiga wadani aragteen inuu yahay xisbi waxqabad ah, madax dhaqameedadiinnii afduubayo oo jeelasha sabab laan ugu ridayay iyo maxaa deegaanadani waa magaaladii booldaashii ka soo jeeday, waa magaaladii waxqabadka loo samaynayay ee markii la arkay booldaashii inuu dhaqdhaqaajiyay xanaanadii si looga hortago ama horumarka geedahaan aanay horumar geedahaan u helin. Waxaa loo xiray inaynaan reer geedahaan oo horumar laydin samaynin. Maxamed anaa dugmaha magaalada geedahaan sida fiicanay sharaf kale noo soo dhaweeyeen sidii ay abaabulan yihiin sida haddana ay ku dhigay aad moodayna xisbiga halkan nooga soo horreeyey dhowr sannadood ama saddex sano ama afar sano waxaad iga muuqatay in xisbigu uu haddana ay ku dhigayo aad idinku metashaan ee aanay metani waqtiga halkan maraysa xisbiga wadani waxaanu soo dhawaanaynaa boqolkiiba boqol degmada boqoshay dhagaxooda dhigay maalintaan anigu ka tagay weli wuu yaallaa horumar la-aantii baa weli taalla iskuulkeedu baa xirmaya gaariireedu baa taagan isbedel baynu doonaynaa isbedel qaar qaba baynu doonaynaa degmada reer boqoshay codkiiisa wadani uma haysaan wadani uma haysaan lacid baa kagaa ma haysaan jaamac salaaban cumar tv-ga caalamiga sbc magaalada burco